labada xisbi mucaarid ee u cidiyay wadani ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo ka mid ah kulamada ay kaga arrintanayaan muranka iyo khilaafka ka taagan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ayaa fariin dheer oo ay u direen xubnahaasi waxa ay ka dalbadeen inay iscasilaan iyagoo eegaya danta qaranka. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga wadani oo ku hadlaya afka labada xisbi, ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa: waxaan maanta doonaynaa halkan idinku yeernay inaanu halkan ka marino qodobo muhiima. Waa igu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalintidhooda ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga wax niban tahay oo xisbiyadii iyaga aan isla fahmin. waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixda iyo xubintii wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaan ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cad goosta fadhiga ay joogaan. waxaan u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. haddii kalsoonidii dhaawac gaaray, si kastaa ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxbayaynaan isjiijiidan, waxbayaanu hadalku inaga dheeraan, waxbayaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa sheega ugu muhiimsan, hadday iyagu iscasilayaane iyagi dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaar u yahay oo hadday iskood iscasilayaan. waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. ma aha waxaan idinkuna ku bilaabay anigu shalay baan ahaan jiray 2007-2008 baan iska casilay san adigoo shaqaynayay, xisbiyaduu ma diidin, xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si publiga, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenka ahaaba waan iska casilay, waxba umaan noqono oo anigana waxaan sharaf iyo karaam ahayn kamaan qaadin. marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalli ah, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. waxaan leenahay haddii la ydin eeseeyey qalad iyo sax wuxuu doono wax ku yimaado, waxba ku tiigaali maayo. haddii la ydin eeseeyey saddexdii xisbiba ay idin eedeeyeen oo ay ka timi uun ama saddexdii xisbiba yaanu labadii xisbi mucaaradku xisbigii kalena aanu waxba difaacinay uu diyaar isna u ahaa. waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydan kalsoonidoodii haysan. waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinku codsanaynaa oo idin abiil garanaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado doorashooyinkiina loo qabto. marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay ee waxa weeye dhexda ahaa ee go-aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go-aamada ay soo saareen. warbixintii dambena waanu la socotiinay, halka wax maraya waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane, wixii kalena waanu la socotiinay. dadaalladoodii waxaanu leenahay sidii awoodeen u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. iyagoo keliya maahe dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Soomaaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. waxaanu leenahay waxa weeye darafkayaga hadaan labada xisbi mucaaradka nahay oan afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantiin, waa u darbantiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaasi hore loogu socon lahaa. marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii horey qabteen baan ta kalena leeyahay. waxa weeye go-aankii aad rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen waxaa ka qaban kartaan awooddiina. waxaan ku saddexaynayaa
madaxweynaha waan leeyahay u soo jeedinayo madaxweyne dalku adiga maanta madaxweynaha adigaa jooga labana isku heli maysid oo hoggaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi madaxweyne adiga arrintu miiskaagay taallaa adigaa lagaa sugayaa xilki qaranku aad ku saaran yahay maalintii isugu keen dambaysay aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi saddexda xisbi ee weygan gudihiisa maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin waxaanu se mar kale kugu celinaynaa aday hawshii ku dul taallaa adiga u madaxweynaa adaa lagaa sugayaa adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye waahanta gunteeduun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahaydun marka isagana waxaan u soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii gudigu gaadhay aad tiri waan aqbalay fuli adaa lagaa sugayaa u madaxweynaha waxaan ugu dambaysiinayaa taageerayaasha xisbiga oo aan leeyahay xisbiyada labada xisbi waxa weeye ucud iyo wadani oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxa weeye tala ururintii iyo sidii waxa weeye xog loo ururin lahaa ee la isugu iman lahaa way socotaa waa naga xafiiskan ucud isugu nimi ee ay shirku ka socday waxa weeye waana sii wadaynaa waxaan leenahay taageerayaasha duqaadkiina lahaada waxa weeye wixii talayo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyadaa soo marin jirteen wixii kalena naga warsuga waxa weeye beshaniskiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu ha bato waan ogay in badan oo tiraahda waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanayso oo leh maa bulshada la soo kiciyo maa kalna sameeyo waxuna lahay naga haya haddii ay dee hadday inta wanaagaynu ku doonayno ku iman weydo taa doonaysay tegi laakiinse intaynu ka taxadiri karayno ka warwareegi karayno inay cunfi iyo colaad iyo weji xun inala tagto ayaynu isku daynaa inaynu uga dabdhigno wejiga wanaagsan baynu marka hore ku baadi doonaynaa waxaynu weji wanaagsan ku helayno weji xun ku baadi doonimayno waxaan leenahay idinkuna sabir iyo dulqaadyeesha suga oo waxa weeye waa idiin maqannahay inta aan nala joogin inta nala joogtana dee taladaaba qayb ka yihiin bulshada reer somalilandna waxaan ugu bushaaraynayaa ma jirto walow xisbiyadu ay isku mari la'yihiin madaxweynihii isku mari la'yihiin labadii xisbi inaan hawshaasu dhaqaaqin oo aan weli la isla meel dhiginoo taa aanu ka soo jeedinayno appiilka ay tahay haddana waxaan reer somalilan ugu bashaaraynayaa ma jirto xagga xisbiyada mucaaradka ee afkooda ku hadlayo wax taagtaagan oo ama nabadgelyo wax yeela ama dhibaato ah ama cunfiya ma jirto oo ay xisbiyadu isticmaalayaan haddii aan lagu kallifin waan naga isfaraynaa in la dulqaato bulshadana waxaanu leenahay dareenkeeda lahaada waxa weeye inta dhexda ah iyo inta waxa weeye danta jecel reer somalilan waxa la yidhi wanaagaya samaa ka taliya aad iyo aad ba u mahadsantahay.